hore waxaan u soo qaadanay alter table oo basicska ah, inagoo bedelanay tableka magaciisa, kabacdina tableka drop gareynay ama delete gareynay. Hadda waxaanu u gelinay advanced alter statement, inagoo bedelayna columns-ka ay table ku kooban tahay, inagoo columns deleteyna, columns ku soo darayna, iyo waliba data type-kooda. So alter table marka aad doonaysid inaad columns-ka bedeshid, sidan oo kale ayaa u bedeli kartaa. Alter ayaad qoraysaa, waxaad u sheegaysaa database-ka in wax la bedelayo, waxaas ah table. Kabacdi magaca table-ka ayaad gelinaysaa, add ayaad leedahay, kolomka kusoo darisa ayaa qoraysaa, space ayaa siinaysaa, kolomkaasi wuxuu yahay ayaad sheegaysaa, ama data type-kiisa. Ugu dambeynna waxaa la isticmaalaa labadan keyword oo ah after iyo first, oo loola jeedo keybaad biixi kaga darisaa ama kolom keybaad midigta kaga darisaa. Waynu eegi doonaa tusaalahooda. Tusaale ahaan, haddeer inagu table-keenii hore wuxuu ka koobnaa students, id, name, iyo class joined. Laakiin waxaan rabnaa inaan qaabkan u qaabayno oo aynu kusoo darno first name, middle name, last name, mother full name, iyo date of birth. So waxaynu isticmaalaynaa alter inagaan xogteenii hore iska dhaliyeed karaynin. Marka ugu horreysa, waxaa muhiim inaad soo daadatid php main admin ama local serverkaagii, sam ama wam hadduu kugu jiro mam. Kabacdina aad timaadid mysql workbench, waxaan ku dhufanaynaa connection-keenii ahaa mysql workbench. php main admin waad nagala socon kartaa, sidoo kale waxaad nagala socon kartaa online SQL editoriska. Marka ugu horreysa waxaan leenahay use database-ka magaceeda sidaynu soo aragnay. Kabacdi waxaan leenahay select dhammaan tables-ka ku jira student table-keena la dhaho. Kabacdi waxaan u dirinaa go. Database-kan xogtii markii ugu dambeysay waa inagii delete garaynay, laakiin anigu waxaan sameeyey student copy la dhaho table, oo aynu hore usoo aragnay sida copy table looga sameeyo. Marka xogtii baan kasoo qaatay. Haddii kalena xogtan xog lamid aad gelin kartaa foomkaaga oo nagala socon kartaa, hal daqiiqo ayay kuu qaadanaysa. Okay, waxaan rabnaa inaynu xogteena bedelno oo aynu kusoo darno first name, last name, saas oo kale. So ugu horreyn select all-keena weydiisanaa sinu mar walba waxaynu bedelno oo aragno. Maanta waxaan isticmaalnaa wax la dhaho alter. Alter ayaan leenahay wax ka bedel database-ka, waxaan sheegaynaa inuu table bedelina kabacdi table-ka magaciisa. Intaa markaan sameyno, waxaynu kusoo darayna definition-ka, maxaynu rabnaa inaynu qabano, waxaynu rabnaa inaan delete karayno, waxaynu rabnaa inaan kusoo darno. Marka waxaynu isticmaalnaa markaan add column ayaan leenahay, waxaad kusoo dartaa column la dhaho. Tusaale ahaan, waxaan kusoo darinaa date of birth oo DOB aynu soo gaabinay. Kabacdina space ayaan leenahay, waxaan ku xajirinaa data type-ki oo ah date time. Kabacdi intaa markaan sameyno, waxaanu ku xidhaynaa semicolon. Waxaanu ku dari karnaa after inuu halkan yimaado, iyo before ama first ama last uu noqdo. Laakiin markaan ugu dirno firiya waxa dhacaya, aynu lahna go, wuxuu kusoo daray halkaa date of birth DOB aynu soo gaabsanay oo kolomka magaciisa ahaa. Data type-kuna ay tahay date and time. Marka joined ayuu wuxuu kasii dambeysay date of birth. Marka waxaan rabnaa tusaale ahaan oo kale inaan kusoo darno middle name. So column maanta waan iskaga tegin, waxaan leenahay add middle name oo data type-kiisu yahay, waxaan leenahay varchar 20. Maanta waxaan isticmaalnaa wax la dhaho after. Waxaan rabnaa kolomkeena inuu soo galo after name. Name-ka markaynu joogno kolomka la dhaho, waa inuu igu xigaa middle name-ku oo class ka soo horeeya. So waxaan leenahay go. Yes, halkan waxaan soo galay middle name, ayaa soo galay oo class-ka ka soo horeeya. Marka sidaas si lamid ah waxaad ugu soo dari kartaa hal kolom, wax ka badan waa ku soo dari kartaa. So laba kolom baynu doonaynaa maanta inu kusoo darno, mid la dhaho last name oo ah varchar, iyo hakat waxaynu kusoo darinaa oo kale mother full name, hooyada magaceeda oo dhammaystiran. Marka hooyada last name iyo waxaas oo dhan uma baahnin, waayo micno badan inoo sabay maayo oo isna ah 50 xaraf, maadaama uu full name yahay oo israacinay. So intaas maadaama aynu ku darayno hal kolom iyo wixii ka badan, waynu ka reebaynaa aftertan oo kale waynu ka reebaynaa. So labadan waxaanu gelinaa maadaama hal kolom wixii ka badan yahay. Xaggan qoys aynu kasoo gelinaa, xaggana waxaanu kasoo gelinaa qoys, kabacdina waanu xidhaynaa. So add column ayaanu nidhi last name ku dar oo qoys intaynu furnay. Kabacdina hakat ayaanu nidhi kolomkii labaad aynu qornay. Kabacdina waxaanu kusoo xidhnay SQL-ka ayaanu kusoo xidhnay. Ka qoyska aynu halka ku furnayna, kaalaha ku xidha. Spaces-kan iyo waxaani saameyn kugu yeelan maaya. Marka labadan kolomba hadda wuxuu kusoo darayaa geeskan midigta ayuu kusoo darayaa, haddaynu lahna go. Marka haddeer columns fara badan oo null inaga ah ayaa ku jira data type-keena, insha allah waynu update garaynaa qaabkaasi. Marka waa qaabka table-kaaga columns-kiisa wax uga bedeli kartid. Wabillaahi tawfiiq.